dhawaad 500 askari oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa dib ugu soo guriyo noqday Soomaaliya iyagoo soo faa'iiday xeelad dagaal mid difaac tababar maskaxeed iyo mid jir ahaaneed. Ciidamadan kumaandooska oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa soo bandhigay gaardi iyo dhoolatus cajiib ah oo ka turjumaya wixii ay ku soo barteen dalka Turkiga, waxaana la qorsheynayaa inay qayb ka noqdaan qorshaha argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Taliyaha howlgalka tababarka ciidamada Turkiga Sareeya Guuto General Goren ayaa ciidamada kumaandooska ka hor yiri. Sizlerin sayesinde Somali gençler, çocuklar ülkelerinde ururka saddexaad ee qiimaha badan ku soo dhawaada dalkiina. Tababar tayo leh oo kumaandoos ah ayaad ku soo qaadateen isbaarka. Aqoontan aad soo qaadateen waxaan aaminsanahay in aad wax badan kaga bedeli doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aad amni wanaagsan samaysaan, caruurtiina waxa ay wax ku baran doonaan si wanaagsan, waxa ay ku seexan doonaan jawi wanaagsan. Taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Maxamed Ali Bariise ayaa ciidamada ku dhiirigeliyay dadaalka wanaagsan ee ay sameeyeen muddadii ay ku sugnaayeen Turkiga. ururka saddexaad ee gorgor soo dhawaada idin leeyahay. runtii imaatinkiina waa lagu diirsaday. waxaa ka muuqda firfircooni, waxaa ka muuqda tababar fiican, waxaa ka muuqda inaad si fiican shaqada idinkugu diray iyo tababarkii aad u aadeen aad u gudateen. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu inkaga fadhiyaa inaad diyaar garowdaan, inaad cadowga ka dhacisaan, inaad dalka xureysaan. diyaar muutiin. wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in ciidamada Turkiga soo tababaray ay wax badan ka bedeleen tayada ciidamada xoogga dalka ayna si weyn uga dhex muuqdaan howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada, waxaana uu ciidamada cod dheer ugu sheegay inay gutaan waajibaadkooda oo ay naftooda u huraan qaranka si loo gaaro barwaaqo iyo baraare. maadaama dhalinyaro tihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin dhalinyaro, taliye ku-xigeenku waa dhalinyaro, wasiirka gaashaandhigga waa dhalinyaro, wasiir ku-xigeenku waa dhalinyaro, dhammaanteena waa wada dhalinyaro. dhalinyaro ayaa dalkan badbaadisay. SYL waa taqaanaan, wakhtigeenna way dalkan aan badbaadin lahayn. waa kaalinteena ayaa ka bannaan dalka. waa xilligii ummadda Soomaaliyeed aan badbaadin lahayn. waa in xilligii sharafkeeda iyo karaamadeeda ciisadeeda aan soo celin lahayn. annagana diyaar ayaa u nahay inaan dalkeenna hooyo aan dhiiggeena iyo dhacankeena u bixinno. idinkana waa nooga horaysaan, garabkiina ayaa nahay. insha Allahu tacaala dalkiina hooyo ku soo dhawaada. محمد موسى ترسن، warbaahinta qaranka Muqdisho.